waa galabnimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha oktoobar sanadda 2020-ka ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bilooyin dheeri ah doorasho la'aan sii jooga xukunka dalka, mana muuqata saansaan muujinaysa in dhawaan la qaban doono doorasho, taasi oo sii dheereynaysa maalmaha ugu darsoomay muddexileedkii loo dhaariyay ee sharciga ahaa. Shacabku waxay tiriyaan maalmaha Farmaajo u raacay 4 sano, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa kadib dowladdii kacaanka ah ee uu hogaaminayay adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo sanadii 2000 Soomaaliya waxay yeelatay 5 madaxweyne, mana jir madaxweyne doorasho ku qabtay muddexileedkiisa ama mid ku jaangooyay maalintii la doortay maalinteeda kale. Madaxweyne kasta waxaa u raacay muddo dheeri ah, hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu hadda haystaa rikoorka madaxweynihii ugu waqtiga badnaa ee xilka hayay amaba ugu xukunka dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Shah xisaabeedka iyo maalmihii ay xilalka hayeen 5tii madaxweyne ee Siyaad Barre ka dambeysay. Haddii aynu ku bilowno Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa lagu soo doortay magaalada Jabuuti 7-20 Agoost sanadii 2000, wuxuuna xilka ka tagay 14-kii Oktoobar sanadii 2004, waxayna ka dhigantaa inuu madaxweyne ka ahaa dalka 4 sano 1 bil iyo 17 cisho. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay 14-kii bishii Oktoobar sanadii 2004, wuxuuna shaqada ka tagay 29-kii Diseembar 2008, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano 2 bilood iyo 15 maalmood. Shariif Sheekh Axmed waxaa la doortay 31-kii Janaayo 2009, wuxuuna xilka ka tagay 10-kii Sebtembar 2012, taasoo ka dhigan inuu xilka madaxtinimada dalka hayay 3 sano iyo 7 bilood iyo 10 cisho. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ma haysanin muddexileed 4 sano ah sida dowladaha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Sebtembar 2012, waxaana tartanka doorashada looga adkaaday 8-dii Febraayo 2017, wuxuuna xilka hayay 4 sano iyo 5 bilood. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 8-dii Febraayo 2017, welina muusan wareejinin xilka, wuxuuna xafiiska joogaa 4 sano iyo 8 bilood, waxaana u raacay 10 cisho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya tan iyo markii dib loo bilaabay dowlad dhiska dalka 2000. Wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa weerar culus ku qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage oo ku sugan caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyey Odawaa in uu kal hor hogaaminayay dagaalkii muddukororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho, uu maanta dagaal u aaday maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceel oo isku hayaan maamulka Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu ku tilmaamay taliyaha mid aan fahamsaneyn waajibaadka xilka loogu dhiibay, isagoo sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda tallaabooyinka guracan ay wadaan, siduu hadalku dhigay. Odawaa ayaa waxa uu dagaal u aaday Guriceel asagoo sheeganaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shalayna waxa uu hogaaminayay dagaalkii muddukororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho iyo kii banaanbaxyada lagu diidanaa, wuxuu dhabarka u ridanayaa oo lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyadda ficilkiisa guracan ka dhalata, iyadoo ay muuqatay inuusan fahamsaneyn waajibaadka xilka looga igmaday, ayuu yiri Fiqi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook-ga. Dhammaan wuxuu u soo jeediyey furmihii dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen argagixisada. Uma malaynaya taliye ka mid ah kuwii soo maray xoogga dalka in uu yeeli lahaa waxa Odawaa uu yeelayo iyo sida loo isticmaalayo waa nasiib darada ciidamadeena ku habsatay. Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii wasiirka amniga galmudug iska casilay kadib markii laga dhageysan waayey in laga baaqsado dagaal, isla markaana ay isku fahmi waayeen madaxweyne Qoorqoor in xilligan aan lala dagaalamin Ahlu Sunna. Saraakiil uu ka mid yahay Odawaa ayaa madaxweynaha maamulka galmudug la wada qorshe dagaal looga saarayo Guriceel ciidamada ay wataan Ahlu Sunna oo kol hore looga adkaaday maamulkaasi. Madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haatan ku sugan xarunta looga arrimiya dalka ee Fiinla Soomaaliya ayaa qorsheynaya dadaallo badan oo uu ku doonayo inuu ku xaliyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aan wanaagsanayn, isla markaana isku hayeen siyaasadda lagu maamulayo deegaanada hoostaga oo gobolka Gedo oo hoos yimaada maamulka Axmed Madoobe, balse Farmaajo dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu ka biyadiidayay in gobolka Gedo uu hoos tago Axmed Madoobe, isagoo u magacaabay maamulka madax bannaan Axmed Madoobe, isla markaana hoos yimaada Fiinla Soomaaliya oo qarashaadka mar waliba ay u diraysay Fiinla Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Fiinla Soomaaliya qarashaadka ay ka goosatay maamulka gobolka Gedo, taasoo keentay inuu kala furfurmo maamulkaasi, isla markaana qayb ay taageeraan Axmed Madoobe,
مدحوينها مدحليت كي صد ما ذي محمد عبد الله فرماجو كدي مركي وقروص ذي إن حلقني وبا هاي هاي تاقير دم وليباله إسلام مركانا وكدونا يينو كسو لابتا مركاله أياها تن لتشياب بدن ولسميي لتلياشي سقاسكا إيو كوكا لسوني هاي إسلام مركانا وقوهري فهد ياسين وهلا تلياها دنك أمنيق قرن كفرماجو أياها تن وحوق فرماجو قوان صدي إن قد قارا ودير چوبلان إسلام كان العجيه يقبضنا وودا بولم جلده كيسمايو إحرنته كمل جار كوا ما مل كوا مشراه وهايو أحمد محمد إسلام أحمد مذوب فرماش يا لجوه ذا مركي أحمد مذوب أقبله إن فرماش وتجو كيسمايو إن جبي هامبل السوق بجبي قلاف كود حيا يسقي أحمد مذوب سدا سنة وجه عصب جبلان فرماشو وكغفرتو مدحويني فرماشو يا هاتن وحوس كديارين يا سفر ku tago magaalada Kismaayo ka hor gudigiisa markii ay gaaraan halkaasii oo ay la kulmaan madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe yadoo xalay ilaa maanta qadka taleefanka si toos ah ay ugu wada xiriireen Ahmed Madobe iyo sidoo kale madaxweynaha mudhiiradkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo Ahmed Madobe uu ka biyadiiday dadaalka Farmaajo ku doonayo in uu ku xaliyo khilaafka isagii Ahmed Madobe ka dhaxeeya hadana Farmaajo ayaa rag aad ugu dhaw Ahmed Madobe isla markaana qaraabo dhow ay yihiin u diray si loo xaliyo khilaafka kala dhaxaya hoggaamiyaha Jubaland isla markaana saaxiib dhow ay noqdaan Ahmed Madobe iyo sidoo kale Farmaajo Farmaaji Ahmed Madobe si wada jir ay u tagaan gobolka Gedo magaalada madaxdiisa Galbahaare ee lagu waday inay ka dhacdo doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ki imaanaya deegaanada Jubaland xogo hoose aan ka helnay filan Soomaaliya ayaa ino sheegay in madaxweyne Farmaajo jeedka ugu weyn ee uu ku doonayo inuu ku xaliyo khilaafka muddada dheer soo jiitamay ay tahay in xilligan dalka uu doorasho u jeestay isla markaana Farmaajo uu doonayo in taageero badan uu ka helo Jubaland oo xilibanada ka imaanaya badi gobolkaasi Farmaajo dad ay qaraabo dhow yihiin ay ku jiraan taasina ay Farmaajo ku qasbayso in xilligan uu soo afmeero khilaafka kala dhaxaya Ahmed Madobe si codadka xilibanada ka imaanaya Jubaland uu helo iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ka imaanaya inkastoo xilibanada Koonfur Galbeed ka imaanaya yihiin kuwa mar waliba xugminaya hoggaamiyaha dalkan soo bixi doona ee 4 sano ee soo socota maamuli doona maadaama ay yihiin xilibanada ugu badan ee ka imaanaya xarumaha dowlad goboleedyada dalka Farmaajo ayaa isku halaynaya hadii mar uu helo xilibanada Koonfur Galbeed Soomaaliya codkooda iyo sidoo kale kuwa Jubaland ka imaanaya inay suurtagal tahay in marka lagu dalkan majraha uu qabto oo uu maamulo 4 sano ee soo socota inkastoo Farmaajo xilligan taageeradii ku lahaa dalkan ay sii dabar go'ayaan isla markaana dhankiisu ay ka weecanayaan maadaama madaxweynaha mudhiiradkiisu dhamaaday balama badan uu qaaday shacabka Soomaaliyeed gabi ahaanba uu ka dhigay kuwa wax kama jiraana oo uusan waxba ka qaban balamahaasi wixii waro ku soo kordha daawadayaal safarka Farmaajo ku tagayo magaalada Kismaayo iyo heshiiska isagii Ahmed Madobe waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh raali ka noqdo waan idinkugu soo gudbin doonaa.